gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Cabdi Axmed Saciid ayaa si rasmi ah xaliga uga jiray xaflad ballaaran oo dib loogu furayay dugsiga sare ee degmada Dhoqosho oo ka tirsan gobolka Togdheer kaas oo u xirmay duruufo la soo darsay dugsigaasi oo isaga la dhisay sanadii 2007 waxaana xafladani ballaaran ee dib loogu furayay dugsiga sare ee deegaanka Dhoqosho ka soo qayb galay mas'uuliyiinta maamulka deegaankaasi gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ardayda wax ka barata dugsiyada hoose dhexe ee deegaankaasi waalidiin iyo waliba dadweyne kale oo aad u tiro badan waxaana gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Cabdi Axmed Saciid oo isagu xafladaasi ka hadlayay uu ku tilmaamay inay tahay farxad weyn iyo guul soo hayatay deegaankaasi in dib loo furo dugsiga sare isla markaan ay ardayda ka soo baxda deegaamada hoos yimaada deegaanka Dhoqosho ee dugsiyada hoose dhexe ay si toosa wax uga baran doonaan dugsigan sare ee maanta dib loo furay waxaana gudoomiyuhu ayaan darar ku tilmaamay in dugsigaasi oo hore ugu xidhmay sababo dhaqaale iyo duruufo la soo darsay taasi oo uu sheegay in loo baahan yahay in shacbiga deegaankaasi iyo qurbajoogba ay iska kaashadaan sidii dugsigan uu noqon lahaa mid sii shaqeeya gudoomiyaha degmada Dhoqosho Maxamed Xasan Saleebaan oo isaguna xafladaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay waxbarashada iyo weliba muhiimadda gaarka ee uu leeyahay in dugsiga sare ee deegaanka Dhoqosho uu noqdo mid sii shaqeeya isagoo baaq culusna u diray xukuumadda wasaaradda waxbarashada iyo weliba qurbajoogu sidii ay dugsigani gacan weyn uga geysan lahaayeen sidii uu noqon lahaa mid sii jira hadalkiisa horaa loo dhameeyey maanta waxaa inala jooga gudoonkii waxbarashada oo inoo furi doona ardaydeena iyo macalimiinteena iskuulka ku jiraana waxaan filayaa inay waajibaadkooda qabsan doonaan waayo marka ay la geliyey adduun ee hanti la geliyey ee la dhisay ee maanta la leeyahay haddana halowo ee barnaamij degma ahaan iyo qurbajoog oo la leeyahay iskuulkii muxuu ku dhaqaaqi karaa warantida soddonka ardayda ku jira haddii la geliyey mid noqdaan way xirmayaan maamulaha dugsiga sare ee deegaanka Dhoqosho ee Saleebaan Abokor oo ka warbixinayay tirada ardayda ee hadda ku diyaarka inay dugsigaasi wax ka bartaan oo uu ku tilmaamay inay dhan yihiin 50 arday ah ayaa sheegay in agabkii waxbarasho ee loogu talagalay inay wax ku bartaan uu hadda diyaar yahay waxaa kaloo iyaguna kulankaasi ka hadlay qaar ka tirsan waxgaradka deegaankaasi iyo weliba musharixiinta doorashooyinka golaha deegaanka ee ka tartamaya deegaankaasi kuwaasi oo dhammaantoodba si ballaaran u soo dhaweeyey in dib loo furo dugsigan isla markaana loo howlgeliyo waxaana ugu baaqeen qurbajooga iyo xukuumadduba inay gacan weyn ka geystaan inuu dugsigani noqdo mid tayo leh oo sii jira isla markaana ay arday badan oo deegaankaasi ay wax ka bartaan ugu dambeyntiina deegaanka Dhoqosho oo ka tirsan degmooyinka ugu dambeeyay ee la magacaabay ee gobolka Togdheer ayaa iyadu ay tahay degmo ay ku nool yihiin mujtamac aad u ballaaran isla markaana haatan baahi weyn u qabta in dugsigaas uu noqdo mid sii jira oo ardayda wax ka barataana ay noqdaan kuwa hela aqoon tayaysan maxamed cawad maxamed shabakada caalamiga oo dunida news pro